dastuurka qaranka Soomaaliland qodobkiisa 22aad ayna waajib tahay in muwaadiniinta loo soobto geliyo inay gutaan xaqooda dastuuriga ah si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka u yaala waddanka Soomaaliland. Komishanka doorashooyinku isagoo ogsoon in doorashadan qaranka Soomaaliland u soo jiiday sumcad badan iyadoo wakiilada caalamka ee goobjoogayaasha ahaa tiradoodu gaadhaysay waqtigan waqtigii ugu bataayeen oo ay gaadhaysay 60, qareenna inay ku dhacday hannaan xor ah, xalaal ah, waafaqsanna nidaamka caalamiga ah ee doorashooyinka loo maamulo loona qabto. isagoo ka duulaya qodobada 38aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee waajibinaya habka loo dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah qaab doorasho oo toos ah isla markaana qarsoodi ah iyadoo isku lamaanan. Komishanku isagoo tixgelinaya qodobka 46aad xeerkiisa doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer nambar 20/2001 ee wax ka beddelka iyo qaabista lagu sameeyey 2017, kadib markuu tiriyey iskuna geeyey xisaab ahaan codadka ansaxay, kuwa xumaaday ama wax ka kabajiraanka aanu ka dhignay ee noqday ee ka yimi xafiisyada doorashooyinka ee goobaha doorasho, degmo iyo gobolba ee Jamhuuriyadda, isla markaana xisaab ahaan iyo sharci ahaan ku qancay natiijada kasoo baxday. Kadib markuu arkay, hubiyey, kuna qancay in doorashada madaxtooyadu si hufan oo habsami ah sharcigana waafaqsan u dhacday, komishanka doorashooyinku isagoo tixraacaya qodobka 38aad firqadiisa afraad ee dastuurka qaranka Soomaaliland kaasoo dhigaya sidan: waxaa loo aqoonsanayaa in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku guuleysteen labada mudane ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu badan. Komishanka doorashooyinku waxa uu ku dhawaaqayaa isagoo cuskanaya qodobka 46aad firqadiisa afraad ee xeerka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka in tartankii madaxtooyada ee qabsoomay 13 November 2017 ay ku guuleysteen murashaxiinta xisbiga kulmiye. Oo kala ah Mudane Muuse Biixi Cabdi Xadiid